Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo nadaafadda magaalada Burco ka bilowday degmada Sheikh Bashir ee magaalada Burco. Ololahan nadaafadeed ayaa waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer kala qayb qaadanayay dowladda hoose degmada Burco iyo ardayda jaamacadda Alfa. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye iyo Mustafa Ibraahin oo ah hormuudka kulliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa oo ka hadlay ololaha nadaafadeed ee fuliyeen ayaa sheegay inuu sii socon doono ololaha nadaafadeed ee kor loogu qaadayo nadaafadda gobolka. Shalay xaafadda waa la wacyi geliyay, maantana waxa weeyaan utaa qashinka laga gurayo. Celinayaa hay-adda Safe Children iyo dowladda hooseba, oo dowladda hoose aynaan kaashanin oo waxaasu cagafiyo baabuura keenin, waxba kama waxba kama tarteen. Hospitaalkana waxaa ka shaqaynaya bisha cas iyo shaqaale caafimaadka. Waxaa ka waan doonaynaa inaynu cilib goyno oo baabiino kanecada hanugan kanecada fidisa kanecadana waa in qof kasta gurigiisa bulaacadaha naftas ka shubaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 14-keedii waxaan olole nadaafadeed ugu soo baxnay wasaaradda caafimaadka oo horkacayay isuduwaha gobolka caafimaadka Aadan iyo sidoo kale jaamacadda Alfa oo iskaashanaya. Waxay maanta olole caafimaad ay ka fulinayaan xaafadda Caqiibo oo runtii nadaafad heer weyn oo intaas oo kuno gaadhi qashinka ka gurayaan oo runtii nadaafad aad ugu baahnayd baa maanta la fulinayaa. Alxamdulilah, si wacan bay wasaaradda caafimaad u shaqaynaysaa. Runtii gobolka caafimaadkiisa aad bay uga shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaan ka maqnayn ardaydii gobolka oo jaamacadda Alfa oo iyaguna sidoodaba uga qayb qaadanaya inay ololaha nadaafadda kala qayb qaataan. Waa maasha allah mar haddii aynu wasaaraddeenni usoo jeesanayso ay mar walbana ay ula heelanta ina gobolka caafimaadkiisa horumariso. Anagoo u tafaxaydeenay una soo kacnay sidii aynu uga shaqayn lahayn nadaafadda iyo caafimaadka bulshadeenna. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo arrinkan dhaqaaqiisa gacan weyn ka geysatay iyo isuduwaha caafimaadka Aadan Malay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa. Arrinkan saaka waa howlgal caafimaad oo aanu kaga hadlayno ama aanu ku dardargelinayno koruqaadka caafimaadka iyo kahortaga xanuunka kuududiyaha. Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.